انت افضل وحضينة في عنتك على صوت اليوم حجدا والله سي فريصة حجدا والله سي فريصة فريصة حسيني لو فريصة حسيني لو فريصة حسيني لو فريصة Parista or Parista? baarlamaanka afduubina fariisto hadal waxa aragtid waa sheegi kartaa waa la ansixiyey waxaa la ansixiyey ajandaha waa la ansixiyey fariisto fariisto waxaan u qaadanaynaa is-hortaag is-hortaag
shaqada golaha shacabka ee baarlamaanka oo shan qof isoo istaagtay. Allah fariisto. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalata. Natiijada ka dhalata arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha wasiirka amniga, waxaa qaadi doona Daale ninka la yiraahdo, waxaa qaadi doona Xuseen Ciidow, waxaa qaadi doona xildhibaanada meeshan taagan. Meeshan waa baarlamaan, dadka oo dhan way hadlayaan. Waxaa idin furan inaad hadashaan fariista xildhibaanada. Waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa proseskii doorashooyinka socda. Waxaan ujeedaa waa umalaynaya nin baad dakhartay sama. Hala fariisto. Qaylada waxba ku keeni maysaane. Feeri, waxaan idin sheegaa, feeri wasiirada ha fariistaan. Wasiirada sharciga idin qabanaya, xeerosaadka idin qabanaya, aadan sharciga ku qabanaya, xeerosaadka ku qabanaya, fariiso wasiir. Xeerosaadka idin qabanayo, sharciga idin qabanaya, hor isor istaag shaqada golaha shacabka. Waxaan u baahanahay, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka natiijada ka dhalata niyow adaa qaadi doonaa. Daalo, fariiso, hadal. Fariisa, inta ogol u codaynays gacantaaga. Hala soo tiriyo, dejiya, hala dejiyo. Inta fiidan gacanta taaga. Dejiya, inta ka aamustay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awooda waddanka doorasho inay gaarsiiso. Kulankaanaga waa xiran yahay.